Wasiirka Wasaaradda Hawlaha Guddiga Guddiyeynta Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa hortaagay guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Soomaaliland iyagoo ka warxoog wareystay halka ay marayso tirakoobka guryaha iyo dhulka danta guud. Ugu horreyntiin waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Soomaaliland Mudane Ismaaciil Yuusuf, waxaana hadalladiis ka mid ahaa: Wasiir, waxaa ku yeedhay guddida joogtada ee Golaha Guurtida si aad xogwareysi uga siiso hawlaha aad u hayso xukuumadda. Sida caadiga ah hay-adaha dawladdu way wada shaqeeyaan oo check appointments way shaqeeyaan. Marka waa rutiinka caadiga ahaa ee shaqada waxyaalaha, maadaama aad wasaaradda xasaasiga joogto xagga dhulka ay u badan tahay ribaheenu conflicts iyo waxyaalaha hadii shaqa dhacaa dhulka ay ka dhacaan, waxaa laga maarmaan qortay in aad maanta golaha joogtada hortimaado si aad xog fiican aada nooga siiso arrimaha iyo waan rutiinkii shaqada ahaa ee caadiga ah sida caadiga ahayd. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka oo ka sheekeeyay halka ay marayso tirakoobka dhulka danta guud, isagoona farin u diray cid kasta oo gacanta ku haysa dhulka danta guud, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: Walaahi inaan jirin mida walaahi si sahlan looma yidhaahdo ma jirto. Guriga madaxweynaha imika yani saxaafaddu la joogtaa guriga madaxweynuhu ku jira waa diiwaangelin. Madaxweynaha Soomaaliland guriga ku jira maanta waa diiwaangelin. Sidaasaana cidna u dhaafayn, waxaan u dhaafaynay wixii nala soo baxa waraaq madaxweyne ku siiyey tigreetada ku siiyey, cid kale oo aan u dhaafnay ma jiro. Kuwa la iibiyey way jiraan, kuwo inta dad la siiyey dadkii la siiyey ay iibiyeen oo berberaa ka mid ah, halkan kuwo la siiyey dad way jiraan oo bakhaaraha n g iyo a d c iyo waxbays ku jiraan qaar waa la iibsay oo midhaa gacanta dawladdu waa ka baxeen oo ilaa inaa cigaal mid baa jiraan umalaynayaa ilaa waxay ku siisaban dawladdan kulmiye ee hore laba iyo saddex dad la siiyey ama la bixiyey waa jiraan. Laakiin wixii kale ee hadhay ama kira ha loogu jiro ama si kale ha loo isticmaalaya imika, waxaan filayaa inaan cid dambana guri dowladeed cid siinayn, cid dambana meel dowladeed lagu bixinayn arrin kale oo ka yima xagga dowladda. Marka wixii jira imika waa jiraya haddii ilaahay yidhaahdo. Kuwa kiriyeena way jiraan oo la kiriyey oo dowladda hoose wax laga saaray. Arrinkaa wasaaradda waxbarashada noo soo qortay, waad taqaano de mar walba meel walba markay fasax iska noqotay waxa waxaan koosgareeyey waxa weeye iskuullada derbiyadoodii waxa lagu dhejistaa dhismo kale. Marka cid bedeli karta hantida dowladda iyo cid dhisi karta xitaa dhulka ballaan lama dhisi karo waa wax aanu soo koobnay oo dhammaystiray sharcigana waafajinayno. Cid dhisan karta xitaa dhulka ballaan lama dhisan karo. Kii kheyr ku jiro ee guri ahaa yidhi haddee baydig leeyahay gurigan maxamed siyaad barraan ka dhaxla ya haddee dowladda lahayd waa dad badan oo sidaa yidhi baan arag oo yidhi gurigan maxamed siyaad barraan lahaa ama dhisay ama ingiriis baa lahaa. Cid dhaxli karta iyo cid isticmaali karta iyo cid iibin karta dowlad iyo shacabtoora maanta wax laga bilaabo ma jiraan. Star TV Hargeysa.